dowladnimadooda ay gacanta ku haystaan midnimadooda ilaaliyaan. Jubbaland ayaa shaacisay in AMISOM ay kala kaashanayso dhanka fikradaha howlgalka ah ee lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Mar kale waxaa warbixintan eegaya Maxamuud Daacad. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shaaciyay in AMISOM iyo guddiga amniga ee maamulkaasi ay iska kaashan doonaan arrimaha amniga iyo howlgalka ka socda deegaanada ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay fikradaha isweydaarsiga ee saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan maamulka Jubbaland, iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dib u xoreynta ayaamahan ka socday deegaanada Jubbaland. Inaan ka wada hadalno ajendaha ahaa, si weyn baa looga dooday ciidamada AMISOM mandateedu yahay inay Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka gagixisada muddo dheerna Soomaaliya joogay, haddana soo gaaray xilli ay kala wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ammaanka dalka iyo dib u xoreynta barnaamijkii muddada dheer la riixayay ee Juba Corridor oo baaqday in hadda dib loo cusboonaysiiyo. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenkii saraakiisha la socotay waxay ku ammaaneen dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland adkaysiga iyo si ay hadda iyo jeer heegan ugu yihiin difaaca iyo amniga horumarinta Jubbaland iyo tallaabooyinkii iyo guulihii ay maalin wiigaga la soo dhaafay ka gaareen cadowga, sidii qabashada Janaac Cabdalla iyo deegaano kale. Kadib waxaanu istusnay in loo baahan yahay in siyaasadana ay dhinac noqoto, maadaama dadka doorasho galiyo ammaankana uu dhinac noqdo ee aan lagu mashquulin siyaasadda. Ciidamada AMISOM mandatekooda ay ku sugnaadaan wuxuu taliyaha marka nagu bishaariyey in isaga uu hadda doonayo in uu gacan naga siiyo qabashada iyo xoreynta gobolka Jubbaland dhexe iyo gobolka saddexda, maadaama annaga aanu hormuud nahay. Maxamuud Daacad, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.